السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا لي شرفت لآدي أتكون جعل وأنسى. ما شاء الله وأجدين ولا لي شرفت لآدي أتكون جعل وحائم الله يسود هذا قبل فرنق عم فرنق سود هذا أفاران شمس ليل مرويا بس إيه وحلص عضوك كليطة ما لهان مفهنتين شمس وكلية وهايه أفكر جن أفواي شمس واي مفهنتين شمس واي ما شاء الله إنا بعادي معها مركورة دايق عصوب تا سبسكرايب صار كم بريد كتاوس وحول بون عصوب نصوض عاد ويه الشان إن شاء الله يا حكا موقت مسكها ما ستواي باشوا تاسا قرقا ذا قرح صوصي قرح بدن وقرح صو إن شاء الله أفاران شمس ليل مرويا رومانتي قوتنا شمس لوكسو أرورو مكان مفهنتين شكذا أنا إذين ولا هدنا الحمد لله أنا وأنا متقبنا إذا كانوا حيد الرجال إلى أن متقبتان ولا له هيك شرف له أنت حنص إلهي عافية أنت عافية ما تقبتان إلهي عمري داري عبادة سنهصية أنت أولاد أنت إلهي أولاد صالحين هصية أنا كان أولادين صالحين هنو قديقة ولا له هيك شرف له من وين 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 بدي يطلع مفهمتين كل إلا برق الدمر وايد من السلام يا دمنتين أنت إيجو حرن waayo waxa tihiin walaalahayga een familkayga qaraabadeeda asxaabteeda dad aan jeclahay dad ii weheliyo dad ii wehel ah ma faanteen daa abi sulahna een kaafada mobile ku dhigta saartay baba wule ma faanteen imraan wiil salaam weeyaa amira in salaam muusa alkarna ay doon salaameena ma sha Allah inaba caadi ma ahan walaalahayga sharaf tale markuu waxaan idin leeyahay waxaa idin leeyahay waa ujeedaan sida qurux badan uu ku soo baxay een love waa maxay anaga maqan ba love ma yana sheekada waa ujeedin afaaraan inaba caadigan sheekada dhan shumsan ku soo aruri marka dada shums ee jaceel markay maqlaan meel soo cuncunays ma fahanteen leen dhana isku xuq qaadan deela ya booked asset oo idinka kaligiin maseerka oo idin soo ololayso ma aragtay kaligiin maxaa wa maseerka idin ku jiro idin soo ololinaa مسلم كذا جعلك ووحجرو بما لسك شيء مركا مسيرك أسد واي أسد كذي هالين أنا لو قوجي هالين أنا كقوجي إيه عصبة مفهمتين بقص نقول بنك كذا جعشاي نقول بنك كذا أن جعلين مجرتو الصقر دي بس كدقائقين إذا نفط الله كينك دقائقين رنتو ما لسك شيء يا عايشة جرتو حيت الورا علي نمك إلمنك صدانا نمفهمتين gaaran garnaa laga haya ma sha Allah walaalahayga aad iyo aad ku jecelahay in badan go'yaal mar dhawmeediin soo dhigin waa u jeedin insha Allah wa taaba kaafiyo iyo xalii jiray adduunka oo xirxirnaa caalamkii oo deeninkii rag ahaayay caanka ahaayo ya wax ka caansan leen hada caantaa ninkaas ka caansan adduunka dhan xoreysta ma fahanteen marka maadaama uu xoreysta sorry baby girl imraan ku tilay bas fole maadaama nin caan uu jiro ya wixii caan ba ka caansan wixii atoori atirshab ka sii atoorsan ma fahanteen oo magaalada ee banaanka xoreystay kaligis banaanka boodbooday kaligis banaanka boodbooday saas darteed xurriyadeena duno soo celiyay ma fahanteen dalxiis buu caalamka ku joogay soo dalxiiskiisa ya dhamaanay dinin garag waa garnaysan aniga magaciisa ma sheegay meelaha youtube kan lagu sheeg sheegineen dhahayn maan run miya hay ben miya maxan kooga marka ninkii meeshaan ahaa daawriya wiilka amiro meeshaan ahaa ee caalamka xoreystay ba hadda maxalli jir dalxiiskii u dhamaaday marka wuxuu dhahay wixii bilaaadan oo dhan iyo wixii gaar socon jir dhan hadda waa fasaxa mar dhaw ma fahanteen yaa aska kasee si ninka raga caanka moho anaga dad ninkii caan buu ka caansan yahay adina caan noqoto martido yaa ninkaas ha kugu dhaco waa soo caanbaxee ilaawa nagu ridin inta umadna ilaaw ka ha inta ku dhacan ilaaw ka saar ninkaa caadi maaha ku dhaha duu ku aroosaa muu ku furaya dhaqsa wuu ku qabaa kafta leha kafta maa ma fahantay maasha allah waa idin xiisa kaftankiinia u xiisa walaalahayga sharafta leh waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad mar saddexaad mar tobanaad mar sideedaad ma fahanteen qalb furan gacan furan kusoo dhawaada waa ujeedin faarahan dhiindhiin waa arkaysin maasha allah inaba caadi ma aha shums leela maraaya wixii kaftan halkaas noo dhiga wixii business aan iskugu imaan maho hadda business waa sheekadeena
waxaad leedahay koolka soowac aad soowacaysid bo ya qalanjuluula aa kaa soo horeys ma fahantay may kaa qabane waynu ku soo dhex caawa wada wax muu kusoo duwaaye wadada wixii lagu soo duwaaye waa dhammaadeen ya been waa insha allah waa idin soo duduubi doona wax dhammaada ma leh waana arki doontiin waxyaalo badan oo idin la wadaagi doona hadduu allah awooda leh uu maxaa dhihi jiray awooda leh uu noo ogolaado insha allah cimri dheeri cuyaasan ilaahana siiyo waalidiinteenna intay dhimatay ilaahu naxariisto inta noolna ilaahay cimri dheeri cibaadasan ha siiyo adduunya aakhiro waalidkeen ilaahay u gargaaro anagana ilaahay noo gargaaro ma fahanteen wixii kaftan eh iyo dembi a ilaahay naga hay bicaos kaftanka laftirkiisa marmaruu dembiya anakana iska kaftameena adduunka intuusan baraxa camal nala tegi ma aragteen aa war ma laisku hayno anaka dhan waxaan u kala baxnay uma almaasu afka kala heysoo qosleyso iyo qaar jirkooda ruxaayo niikinaayo saas le waay mafahanteen sheekadaba saasaan kusoo gabagabeyn marka muvi taxanaha maalin walba jilnaa muviga taxanaha ee waxaa waaye maalin kasta saan waay mafahanteen marka ha socoto waay ha qulqusho waay may dhib malaa insha allah waa laga bixi doonaa ilaahna soo wada hanuuniyo qalabteena qalab wanaagsan ilaahay ha ka dhigo walaalaheyga waana idin jeclahay waxaan idin leeyahay hor ha loo socdo insha allah nin walba hamigiis ilaahay ha u rumeeyo afaarahaan inaan ku dul hadlo ku dul murqaamay iga tustay ma fahanteen qof duceysana ii soo diray ya qofkiin u diray asoo duceysan uu soo diray ma fahanteen maasha allah si u qurux badan u jeediin iska dulqaata idinda iska dulqaata dulqaadka badiya aw cimraan waa ujeediin maasha allah ya mubashaaloya kin aan kuwiin waa ujeediin ya marka maasha allah qof oo igu qaaliya sirtan soo goglay oo kasoo qaada sawiraanta iyo videoga yar kasoo qaaday maasha allah marka waxaan idin leeyahy walaalayga sharafta leh walaahi si kal iyo laabaa idin jeclahay waa idinku faanaa waxaanba isku maleeya caalamka dhan in laga kasaay ya marka intaba caadi maaha walaalaheyga sharafta leh waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya insha allah walaalaheygiyo wax kaloo waro idin wada ma lahan oo dhara fara badanna insha allah way soo socdaan afaara cajab cajabna way idin soo socdaan insha allah marka waxaan idin leeyahay ya maxaa idin dhahaye war ma dhammaadeen ma ogtihiin ninkiis lee dhammaanay marka mar ane is amaana mara idinka idi amaana ya sheekada saas waaye xaaji dhindhin waay ma fahanteen xaajiga markaa shumiskan u gogoshidaan ku dhah asaaba baraf noqonaay wuu qaboobayaan ku dhah ma fahanteen hadduu kugu xanaaqsanaata iska kale iskala kaayishiina bicaos adduunka dhan wada shumisaa ka hor imaada go-ayaasha romantiga waxaa waay ma fahanteen romantiga gabarta markay loofka sheegi weyso marka ninka haddaa idiin digaayo waxaa waaye sariirtii lagu soo goglo xaaji i love you leh waay ma fahanteen because i love you de afka lidinka dhihi lahaa aa waxaa lidinka leeyahay sariirta waxaa lidinkugu sheega markay laidin sharaxo guriga wayba iska caddahay marka idinkana inaa isgartiin waay ma fahanteen gabdhaha way xishoodeen gabdhaha soomaaliyeed xishooda lagu garanaa ay laafiyudan anaka waxay nooga imaatay yaa dhaqan qalaad bay nooga imaatay ma fahanteen marka anaga hadda waxaa waaye sariiraan ku sheegeynaa iyo guryahan ku sheegeynaa ma fahanteen marka walaalayaalow waxaan idin leeyahay haddaa igu cusubta igu soo biir haddaa ila sii joogtana ila sii joog insha allah islaantan warka badan ya mar dhow wejigeeda si fiican miin uu arkin maray mugdi soo gasho iyo mar kale waay laakiin waa idinka soo badbadan doonaa insha allah saamaqaadka ilaahay baa leh marka ilaahay haduu saameyaga soo qaado ama idin diidaayo waa maya marka waxaa idin leeyahay kal ilaa baa idin jeclahay walaalahaygaa tihiin aan ku faano ya marka waxaa waaye idinkana saa idin jecla oo idinkugu faanaay gacmaha obteydka u fura ya gacmaha intaa obteydka u furtiin dhag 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 oga siiya ma fahanteen meesha gududan iska taabo sadaqa waaye ya sadaqay kutaa walaashaa waxay qaadatay maa calaacal intaas ka weynaa maqli jira ma fahanteen wallaahi haddaa idin sheegaay bootada hadday bilaabanee go-aanaan ku dhah ya iyo daahaan ninkii loo xiraan ku dhah innaba caadi maaha
gabdho badan oo walaacaheen ya hore walaac ka noqonay mujadidood anaaba iska jeclaadaba anaaba soo hagaajisanayo ya shumiska aad u waaweyn yahay inaba caadima uu qurux badan yahay waa u jeedin dee ammaan ka dhan ma fahantiin aad buu ammaan uga dhan yahay inkastoo video maalmahan aan bucod saarin oo aan iloobooyaan ku dhahan dham ya aan dhanaa si iloobaayo ilmo meeshaana qub io qacd ku hayan hal isku qaatay anagu la qaataa maqli jir mugta isku raali ahaada isku raali ahaada un kale waaye anaga anaga la islanahay ma garateen marka walaalahayga sharafta leh aad baan idin jeclahay dhammaantiin waxaa idin leeyahay si kal ilaaba ujeedin sida uu qurux badan inaad si fiican uga bogatiin leebal idin kugu hor ahaaye marna waa laidinkugu soo dhaweyn mis dhadin dhiimadsan dhiim waa laidinka fogeyna dhiim adana waa laidinka yara dhiim waa laidinka celinaa ma fahanta hoo nyux waa sheekada ma fahanta astaqfurullah astaqfurullah hoo nyux waa taasa mujadino anmaa yaalahe videoga zoom nyib usoo siino usoo dafay marasan kaa laidinka soo gelinaa waxaa waaye ujeedin ya sariirtaad haddiid googlat saale u qurux badnaana sida u qurux badanta ujeedin sooma si kal ilaaba usoo saartay inaba caadi maaha waa arkaysiin walaalahayga sharafta leh aa aada iyo aada ku jeclahay waxbayaana hadal isku daalinin idinkana aa hadal idinku daalinin afaarahan dhiindhiin eh xaaji dhiindhiinta ah horaa idinkuugu sheega ma fahanteen marka waxaa waaye waa arkaysiin xaaji dhiindhiin xaaji dhiindhiin waa arkaysiin astaqfurullah waa arkaysiin sida u qurux badan yahay inaba caadi ma aha maasha allah walaalahayga sharafta leh sa idinkugu soo duceynayo sidaa idin jeclahay sidaa idinkii qasashiinayo ee haddiid xanaaqsanta adiga ma aragto uma almaas leh channelkeeda iska shido uma almaas leh afkeeda iska fiirso waxaa ku qasashi maka waynaysid halkoo kelmadna ha aada ma fahanteen marka insha allah dhammaantiin inta ijecel inta samaha jecel waxaa idin leeyahay aad ba